mudane yar iyo murwooyin waad salaamantihiin caawa halkan waxaan isugu nimid casha sharaf ay noo fidisay gudoomiyaha gudoomiyaha dumarka soomaaliyeed ee u k faadmo warsamahaabad gabdhaha sharafta leh ee soomaaliyeed aada iyo aada baan inkugu hambalyeynayaa sida sharafta leh aada uga soo qayb gasheen xafladdan ay nagu casuuntay gabadha walaasheen ah faadmo warsamahaabad oo ah gudoomiyaha jaaliyadda haweenka u k aada iyo aada baan muxuu ahaa aan kaaga aqbalnay idinkana aada baan inkugu hambalyeynaynaa muxuu ahaa inkugu mahadnaqaynaa waqtigiina aad noo soo hurteen oo qaaliga ah tacsi gabar walaasheen ah oo gabar soomaaliyeed ah maryan marya cali muudey kulli nafsatu daakhatulmowd waxaanu leenahay wainnaa ilaahay wainnaahi raajicuun baanu leenahay odaygii iyo reerkii ay ka dhimateena samar iyo iimaan iyo gabdhaha soomaaliyeed dhanba iyo reer ahaan qoys ahaan waxaan leenahay samar iyo iimaan allaha ka siiyo waxaanu rabnaa in la ilaaliyo midnimada wadajirka iyo horumarka deegaankeenii waa inaynu aada iyo aada u ilaalinaa haddaynu nahay gabdhihii deegaanka ka soo jeeday maryan cabdi bootaan caawa waxaa isugu kaayeyeedhay faadmo warsamo saalax ama faadmo warsamo haabad ama faadmo jees gudoomiyaha gabdhaha soomaaliyeed ee u k iyadoo halkan ay ku dhan yihiin gabdhihii soomaaliyeed jaaliyadihii oo dhan iyadoo ay ku dhan yihiin oo wax ka maqan aysan jirin baa maxaan kuu sheegaa ayna marti qaaday faadmo oo ay halkan isugu kaa yeedhay arrintaasoo ku aadanayd baaq ismaaya in loo diro iyo dad badan oo dhintay oo boqorkii uu ka mid yahay boqor cabdulaahi muuse boqor allaha u naxariista meydkiisa wuu yaallaa puntland baa la keenayaa wuxuuna ku geeriyooday waddanka finland scandinavia insha allah haddii ilaahay yidhaahdana waxaa lagu xabaalayaa qardho haddii ilaahay yidhaahdo iyo maryan mudey oo qof nagu dheer ahayd jubbooyinka haddaan nahay gabdhaha soomaaliyeed waxaan leenaa dagaalada ha laga daayin dowladdu waa inay il dheer ku aragto wixii dagaalkaa wada hogaameeday kooxeeda oo laga soo baxay oo aan jirin ay naga qabato wasalaamu calaykum waraxmatullah caawa casha sharafta waxaa noo fidisay walaasheen gudoomiyaha ururka haweenka ee u k waxaan ka baryayaa jagada ay qabatay ilaahay inuu ku waafajiyo gudoomiyaha haweenka soomaaliyeed ee qaranka u k faadmo warsame oo caawa cashadan halkaa inoogu fidisay oo isugu kaayo yeertay faadmo aada baad u mahadsan tahay bismi illaahi raxmaan iraxiim waan idin salaamay gabdheheenna meesha jooga hadal waa la dhammeeyey waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun halkan waxaan horta dhammaan haddaan soomaali weyn nahay aan uga tacsiyeynaynaa boqor cabdulaahi boqor muuse faadmo waa la yaqaanaa qof kastana wuu garanayaa waa qof aad iyo aad u karti badan una soo halgantay hadday tahay hooyo soomaaliyeed qarannimada soomaaliyeed iyo dhulka soomaaliyeed gabdhaha quruxda badan ee caawa halkan isugu yimid sidaad iyaga aqbasheen cashadan aan caawa halkan isugu nimid oo arrimo badan le inaan maarata xoogo badan isweydaarsanno waddankii iyo arrimihiisa aan ka wada hadalno in badan aanan wejiga iska naqaana laakiin aanan isgaranaynin ay ku jiraan si aan isu baranno horta waad mahadsan tihiin dhammaantiinba waxaan kaloo iyadana aan halkan baaq ama tacsi uga direynaa dhibaatadii maanta haddana ka dhacday magaalada Kismaayo waa waddan soomaaliyeed qof kastoo soomaaliyana waa inuu ka xanuunsadaa dhibaatada halkaas ka timidna aad baan uga xunnahay waxaana leenahay walaalayaalo dagaalka ha la joojiyo waxaan tacsi u dirayaa boqor cabdulaahi muuse boqor ku magac dheeraa kingcon ilaahay waxaan ka baryay inuu jannadii ka waraabiyo qaraabadii iyo eheladii iyo soomaali iyo puntland iyo caruurtii intuu ka tagay ilaahay jannadii ka waraabi soomaaliya soomaaliya ha israacdo ha jirto.